Qari arrimahan soo socda iska ilaali inaad la wadaagto dadka shantan arrimood. Arrinta koowaad, qarso baahidaada. U sheega Allihii ku abuurtay. Bini'aadanka baahidaada markaad u sheegto, ha ahaato xagga dhaqaale baahi kaa soo gaartay ama ha ahaato murugooyin kale oo kula soo gudboonaaday. Horta ma xallin karo bini'aadan dhibaatooyinkaaga. Murugadana keligaa unbaa dareemayee kulama dareemi karo qof bini'aadana. Waxaanaba dhacdaba inta badan dadka inaysanba kala jeclayn waxa aad dareemayso iyo waxa ku haysta. Qari ilaa dadku ay kaaga maleeyaan qof taajira oo haddana farxad ku nool wax kasta oo ku haysta markaas. Dadka horta intooda badan wayba kugu caayayaan, kan ugu roon oon ku caayinna waad la liidanaysaa. Xitaa hadduu kaa qariyo wuxuu dareemayo waxaad la noqonaysaa qof aan waxba ahayn, agtiisana qiimo badan kama lahaanaysid. Tan labaad, ha la wadaagin dadka waxaad damacsan tahay inaad samaysid ama qorshahaaga mustaqbalka iyo hawlaha kuu degsan. Arrintaas oo ay ka dhalan karto inay dadka kugu darsadaan fikrado aad u badan haddana kala duwan. Intooda badan fikradahaasna aysan dan kuugu jirin, keentana wareer badan. Waxaa kaloo dhacda in niyadda lagaa jabsho oo lagu dhaho waxaan iska daa, waa wax aad u adag, ma awoodid inaad ku khasaartaa laga yaabaa, aad kadibna saas ku niyad jabto arrintiina aadan ku fulin. Waxaa kaloo dhacda in haddaad badiso hadal haynta waxyaabaha aad rabta inaad samayso, afkana aad ugu hayso in maskaxdaada ay iska dhaadhiciso inaadba arrintii samaysay ood fulisay, halkaasna uu ka yimaado caajis, saasna aadan tilaabo u qaadin. Tan saddexaad, qari waxyaabaha aad ku soo qaldantay, aad ka shalaysan tahay, aad ka xun tahay inaad soo samaysay oo ah qaladaad aad soo gashay waqti la soo dhaafay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofka markaas kaa guraya sheekada inuu yahay qof saaxiib kula ah ama aad isugu wanaagsan tihiin, laakiin ogow in waqtigu isbedelo, dadkuna ay isbedelaan oo waji kala yeelan karaan waqti walba. Kadibna waxyaabihii aad u sheegatay uu ku isticmaali karo qofkaas, kugu caayi karo ama kugu xaman karo. Midda afaraad, qarso dhaqaalahaaga ama mushaarka markaas ku soo gala oo ha la wadaagin dadka. Waxaa badanaa dhici karta dadka aad ka dhaqaala roon tahay inay kaa xumaadaan, dhibsadaan inaad xagga dhaqaalaha wax dheer tahay, taasoo keenta in ay ku xasdaan oo halkaa dhib kaaga yimaado oo ay ka dhalato cayuumanaas. Waxaa kaloo dhacda in dadkaas aad xiriirka wanaagsan idinka dhexeeyay uu tartiib xiriirkiinni u jarmo oo ay halkaas kugu dhibsadaan. Shanaad, ha ka sheekayn guulaha aad gaartay, waxyaabaha aad qabatay iyo wanaagaaga. U daa ammaanta dadka kale, inaad is ammaanto waxaa ka wanaagsan in lagu ammaano. Oo maahmaah ayaa ahayd nin isfaanshay waari isnuugtay. Dadka aad isku faaninayso waxay kuu arkayaan qof kalsoonidu ay ku yar tahay. Waxay kuu arkayaan qof ku dardaraya wuxuu sheegayo oo hadalkiisuba wada run ahayn. Waxay kaloo u qaadanayaan inaad ayaga liidayso oo aad ka wado waan idinka fiicanahay, halkaasna qof walba kaaga cararo oo ku dhibsadana sheekadaada. Taaba subscribe-ka saad ula socoto barnaamijyo anfacaad iyo wax ku ool leh.